وريسيغان غاركا إكودار جيسو كسيني تيفيغان عالمي جي سومالي كيبل دكتور حسين عبد الله بولحان قدوميها جامعة دا FFU إي مقالة دار جيسا أي وحو مركي وقوريسي شرحات كبهي سودان وقوك إتملا مقالة دا مقدشو إي عاصمة دا ودن كا سوماليا وحكومة دو كا جوجسي وانا كان إساقو شرحيا وجدد سودال كيسا إدا عسونتي إي مقدشو وقو تغيي سيدو كلاه يسببت حكومة دو قوريس داكتي لكن وحن حضينا يا ضدك إي عسومي حكومتنا ما يهين وحوي أقوينيهون أنو وضا هذا اللي يالاني دوضا هن كوضا هذا اللي أو محان كويرا شرفنا لي أنيقا حقيقا معقولنا حال رادين لكو جرا دابا مركا حكومت شكد ما بيسو قلين اي كاتو جنيان محي كليين وكود اندعونيان ساسان دكتوري وقراني مد وحوي وحي راهين أرن كانوا أرن ugubah oo an horo u dhicin nin intuu is soo taaga ma qof intuu hargeysay is soo taaga yiraaha xamar baan tagaya oo ka hadlayo arin cusub yiraahay arin cusub marka maxan ku yiraaha wuxuu u horseedaya arinkaas mushkilada kale oo noo muuqda oo qaar badan iyo sida isaga dhaqaaqaan mid waa taa mid kale waxay yiraahdeen waxaani dad xukuumadii ba gacanta ku haysa wada hadalka marka iyadu inay ku eekaato oo ay hawsha wado ayaan la quman ta saddexaadna de waqti waxa la joogaa waqtiga gaabsiyo waqtiga soo dhamaanayaan marka وقت حبون ما دي اتجي لهيد وتكاد لهيد تصور نقول لهيد وحكى لي نقول نساء لكن وحي ورباهن ويك شيء تتكينا تهرجي سنة وتكتجي سه توس حمر قال كل هدات كتجي ده أنا واحد دو دو مشروك موضوع واحد واحد لا دو أنت أنا ما أركايا واحد جوا عدن waxaan wax ku raagsan yahay xasuumada dadkaasi ay xasuumeen wax qarsoodiya aan ku sameynayo ma jirtee toos ayaan ugu tagayaa xukuumadana hore waan ugu sheegay bilowgii baan ugu sheegay arrinkaasi inuu imanayo aqoonyahankii waa la tashaday mas-uuliyaddana aniga qaatay shakhsi ahaan aqoonyahan ahaan cid kale oo anigu mas-uuliyad intaan u qaado anoona raayi maxaan ku jiraa waxaan mathilayaa ama shaqadayda ma aha aniga anigu waa aqoonyahan ahaan meelo badan baan ka hadlaa sanado badan baan ka hadlay dee markaa khalad aan ku arkayaa ma jirto laakiinse mar haddii ay xukuumaddii mas-uulka ka ahayd garatay inaanan samaynin isku dhacuun yaa dee bulshada u taalla aqoonyahanka u taalla Soomaaliland bay u taalla anigu sidaan qabo waqtigayga iman waana la fahmi doonaa baan qabaa adigu halkaas aad ka gaaraysaa oo joojinaysaa fikradada misneed iyo tigitaanka iyo wacyiga dadka u gudbinaysay mise meelo kale aad uga wareegaysaa dhanka xukuumadda ka duwan anigu halkii maan soo taagnahay oo wada hadalka Soomaaliland Soomaaliya labadaba waa waxaan aaminsanahay qadiyadda Soomaaliland waa waxaan anigu aaminsanahay waa cidnaba kama hibeysanayo ka hadalkeeda cidnaba fasaxna kama qaadanayo adduunyada meeshii aan tegayo waan la tegi waxaan mustaqbalka ka yeelayo iyo sida wax iigu suurtoobayaana waqtigayga sheegi doona hadalkii xukuumadda iyo Soomaaliya miya saluug baad ka qabtaa mar haddii aad adigu shakhsiyan waddo qorshe kale may taasi deeb ma garanaysaa mid iska socotay ahayd labada xukuumadood way wada hadlayeen wixiina way istaageen hadda taa waa loogi haddii ay soconaysana waa khayr weeye had socoto baan qabaa hase yeeshee in mudaawal wada hadlaya anigu sidaan u arkayo muqadas iyo muqadas baa la isku horkeen wax kale kama dhexeeyaan marka muqadas iyo muqadas uun la iska horkeenee la isku celceliyo dee waxa laalayaala wax xali ma jiraan.